بسم الله الرحمن الرحيم أولاً وحنا لكن كالسلام يا دمان ومدى الصوماليين دلكا يدوني دا علي زبا ينقد داونيسا وحنا كل سلام يا صلاة السلام كا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بعد السلام ولا ليال وحين تشوقنا تين دي لوقون دي ما تيني دور شدا قولها الشعب كاي كدعه بدون كيسو waxaa weydeen shalay ayaa halkan waxa ka dhacay doorashadii aqalka sare ee baarlamaanka ee anigu taa ayaan ka qayb galay oo aan u tartamay hoggaankeeda sare waxa ku guuleystay Cabdi Xaashi Cabdullaahi oo aan halkan uga hambalyeenayo oday weyn oo Soomaaliyeed ah taasii way soo dhamaatay oo hanaankii dimuqraadiga ahaa ayay ku soo dhamaatay dhamaantay oo intii guuleysatay iyo intii kaleba waxa nagu waajiba inaan u adeegno qaranka Soomaaliyeed aan u dhaaranay aanu ilaalinno sareynta sharciga dimuqraadiyadda iyo geedi socodka qaranka Soomaaliyeed walaal maanta halkan waxaan u yimi inaanu garab istaagno oo u heelino xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliyeed oo halkan maanta ku dhan majority-goodi una diyaarsan inay doorashada ka qayb qaataan markii aanu soo soconay waxaanu la soo darisnay xaalad adag wadada dalkii oo aad moodaba in dal kale laga dhigay oo military iyo taangiyo iyo ciidamo meel walba la dhigay laakiin dhan walba aanu u soo marnay maanta tendadii baan joognaa waxaan ku boorinayaa xildhibaanada golaha shacabka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay u tuuraan dalka oo ay doorashada ka soo qayb galaan doortaana gudoon dalka samata bixiya oo suurto geliya dalka in hoggaan cusub oo himilada dadka Soomaalida ka mana dhaliya loo doorto walaalayaal waajib culus baan na saaran haddaanu nahay siyaasiyiinta iyo xildhibaanada labada aqalba kaasoo ah inaanu aayaha ummadda Soomaaliyeed ka talinno inaanu dowladdiska iyo dimuqraadiyadda iyo wadajirka ka talinno taas ayaanu maanta halkan u nimi lug baanu garoonka ku soo galnay gawaadhidayada waxaanu kaga nimi meel shishe waxaan leeyahay dalkani qalalaase iyo xasilooni darro uma baahna ismu quunin iyo aake iyo mataqaanay kaarana horeba la isugu kari waayey 7-kii waxaa waa la soo dhaafay wadaro gol isu tanaasul iyo Soomaalida oo isku tolan ayaa hormood inoo noqonaysa insha Allahu ta'ala guul iyo gobannimo ayaanu rajaynayaa dadka Soomaaliyeed waanuna barbar taagnaanayna golaha shacabka ilaa ay doorasho xaq iyo xalaal halkan uga dhacdo insha Allahu ta'ala intaasaan ku soo koobayaa waad mahadsantihiin.